caqabadaha ka taagan ee dadka bulshada wada noolaashadooda waxaa ka mid ah in dadkii macnaha nabad la'aan ay meesha ka jirto ama amni darro ay ka jirto sidoo kale in dadkii ay iska qabsadaan dhul ay isku qabsadaan ama waxyaabo kaleeto sida beeraha oo kaleeto wabiyadii oo kaleeto kanaaladii ay isku qabsadaan kulankaas shal dhacay wuxuu ahaa kulan aad u fiican waxaan isku yimid dhalinyaro gaaraysa 70 wuxuu noo ahaa kulan faa'iido badan ah waxaan isku baranay dhalinyaro badan reer Buufo iyo reer Shalambood ah sababtoo ah waan isdhexgalnay mashruucaasi dhalinyarada ay door muhiim ah ka qayb qaatay sababtoo ah qofkan bulshada qofkan bulshada yacni reer bay iska hadaay mis aqoonin oo ay shaqaday waa yacni qabiile si aad mis aqoonin way isdagaalayaan laakiin hadda nabadeen baa ka dhacday oo way heshiiyeen oo